مؤسسة فافينت الدعوة الإسلام كيكرم وهبين دي وجود بيه كودي مسجد كالرحمة مقالة برعو محاضرين كلا دون كواس وقصيار ما هبلو شدة أيها بين مدي حالي هيد وحي كوقة بتي قدها مسجد كازي كلا لقاها هذا يدور كتشام عدها كلا دون أي كل يهين هورو مركب بلشدة وورنت وحكا هذا كلا كازي فافينا كبحيي قدم يها مؤسسة كرم قبل كتقدر شخشر ماركا وموسى وحن كور قمنا إن هبين ندم با أي نوسو سعودين محاضرات يندو حريرة وهبين كي بلا متى حد يلا عاوة وحن سوق هذا نشان محاضرة برنامج كاي هالكوديجا يكدولي نوحوها الأمة الإسلامية بين عوامل السقوط والارتقاء ومضى إسلام كأه وحيقول له حيسامانتا إن يهوبت قشو يا إن يفنطه مستقبل كيد يهور مركيده وحا أي نوغو تلقى الله aqoontii sharciga ahayd iyo culimada markeenu qaadanay in aqoontii akadeemiga ahayd ee maadiga ahayd iyo jaamacadihii iyana la iswaafajiyo waa guul in masaajidka iyo aqoontii sare ay isku xidnaadaan geestoodan waxay igu halkaas ka hadlay gudoomiyasha jaamacadaha Burco Golis Shifo Togdheer iyo sidoo kale to jaamacadda Islaamiga Najax waxaanay ku dheeraadeen doorka jaamacaduhu ay ku leeyihiin horumarka bulshada jaamacaduhu inta badan waxtarkoodu waxay u badan yihiin marka mujtamacu qaabaysan yahay oo uu leeyahay bulsho taxan oo ila gurigii ila jaamacadaha ila masuulinta marka wada xidhiidhsan yihiin jaamacadaha iyo doorka ay bulshada ku leeyihiin horta wax weeye de laba qof marka hore doorta waxaanu soo saaraa jaamacadu soo saaraa qof buuxa oo yaani xaq aqli xaq waaya aragnimo xaq bani aadamnimo xaq walba ka dhisan baan horta damacnaa inaan soo saaro dowladna mujtamaacan ku soo deyna muxuu noqdaa marka tii masuul marka fikrad iyo qorshe ila jaamacadha ka yimaade aan ficil lahaynina shaqayn maayo ficil iska jiba oo aan qorshe iyo wax qabad lahaynina yaani shaqayn maayo sida inay isugu dhisnaastaan loo baahan yahay jaamacadaha iyo doorkooda waa doorka imanka la tilmaamay cid waliba ay yeelanayso marka ujeedada la inoogu yeeray marka aanu nahay masuuliyiinta jaamacadaha doorkii aynu lahayn bulshadan aynu ku lahayn in laynagu baraarujiyo way jaamacaduhu waa warshad waxbay soo saaraan waxa ay soo saarayaan waa bini aadan qofka bini aadanka muslimka ah ee asalka iyo farcuba ay u dhisan yihiin qaayihiisuna aakhirayay adduunyadana caabiru sabiilka ku ah way qofka la doonayo in la soo saaro maaha qofka ka fikiraya adduunyadan iyo siifadhigeeda iyo joogitaankeeda ma marka jaamacaduhu saddex arimood bay qabtaan mid waxa weeye teaching waxbay baraan ardayda waxa ka mid ah waxyaabaha jaamacaduhu ay qabtaan research buxuuth bay sameeyaan baxsi bay sameeyaan baxsiga ay sameeyaan jaamacadaha waxa laga sugayaa gobolka mushkiladaha dadkan haysta oo qabyaaladu ay ka mid tahay inay baxsi ku soo sameeyaan oo xuluusheeda soo bandhigaan oo asbaabaheeda soo bandhigaan si wax looga qaban karo taa iyo waxyaabo kale oo badanba laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu deeshalayto halkii aan joognay maanta ka wanaagsannahay oo meel fiican ay marayso de waxaad ka qiyaas qaadan kartaa sida bulshada wadda u dhisan tahay halka la marayo xadaaradda in jaamacadihii iyo masaajidihii isu imanayaan doorka dee jaamacaduhu ay ku leeyihiin bulshadu dee waa wax aad u ballaaran waayo waxaa bulshada wada ee horumarkeeda keena ee kor u qaada ee shaqo kasta oo la doonayo maanta inay si wax u socoto qabtada dee waxa weeye jaamacadihii weeyaan waxaa la odhan karaa doorka ay jaamacaduhu ku leeyihiin bulshada waxa weeye waxay ka bixiyaan sawir fiican waxay ka bixiyaan wadanka jiritaankiisa horumarkiisa waxay sidoo kale sawir fiican ka bixiyaan wadankaasi cidda uu soo saarayo dhaqaalaha uu soo saarayo resource-ka wadanka ku jira sida loo soo saarayo waxaas oo dhan waxa sawir fiican ka bixiya heerka ay jaamacaduhu taageeyeen taa marka waxaan ka dhadhansan karnaa ama ka qiyaas qaadan karnaa wixii jaamacadaha looga baahnaa jaamacadaha waddankeena ku yaala markan hoos ugu daadagno lama oran karo way dhammaystireen laakiin waxa la oran karaa waa barbilo mujtamac muslima wuxuu yahay baa la garanayaa wuxuu u baahanyahayna waa la garanayaa waxaa ka mid ah hadaba wuxuu u baahan yahay in diintooda loo ilaaliyo diintooda iyo qiyamkooda iyo akhlaaqa marka jaamacaddu waa inay bulshada faraha badan ee aan jaamacadda ka tirsanayn waa inay ku dadaashaa qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo diintoodii inay u ilaaliso waxaa in badan soo noqnoqota kelmad odhanaysa dhaqanka iyo diinta kelmad sax ah maaha waxaanay sax ku ahayn inagu diinna waynu haysanaa dhaqanna waynu haysanaa waa wax iska hor imanaya
marka inagu diin baynu haysanaa islaam la yiraahdo dhaqan kasto ka hor yimaada waa baatil weey hadii uu khilaafsan yahay shariicada professor mubarak ibrahim ar gudoomiyaha jaamacadda badar ee magaalada hargeysa oo gunaanadkii soo xiray kulankaasi wuxuu iftiimay qodobada looga baahan yahay xarumaha waxbarasho waxbarashada marka laga sheekeynayo su'aasha ugu horeysa ee isweydiyaa waa weeyaan ardayga maxaa la baraya arday jaamacadeed ha noqdo ama arday ha noqdo dugsi dhiganaya waxa lagu soo koobaa ardayga wax la barayo saddex shay baa lagu soo koobaa oo macnaheedu ay tahay macallin kasta iyo jaamacad kasta iyo dugsi kasta saddexdaasha arday waa inay baraan saddexda waxay ku soo koobaan koob waxay raahdaan waxa ardayga la baraa i'taa'u macluumaad in macluumaad cusub iyo aqoon cusub qofka la baro shayga labaad ee la yiraahdo waa in qofka la baro oo la siiyo wax weyn bay raadaan tanmiyatu maharaat qofkan skills xirfado in la baro xirfad in la baro shayga saddexaad ee qofka la rabo in la siiyo la baro wax weeyaan taghyiru qanaacaat in qofkan waxaalihu ku qanacsanaa iyo qiyamkiisa iyo wuxuu aaminsanaa wax laga bedelo isku soo wada xoriyo muasada karame faafinta dacwada islaamka ayaa waxa inta badan xooga saarta faafinta dacwada diinta islaamka iyo wanaaga wa Khalid Bakayle fogaana raga xorta Star TV burco